2 qaybta ugu dambaysa halkaan karayna oo 2.5 2.5 laga hadlayaa find and replace oo laga wado waxyaabaha aan u baahanaa ii hel diyaadii heshidna kadib waxaa u samaysaa replace ii bedel waa marka excelkeygaan imaana waa ii diyaarsan yihiin aniga automatically waxyaabaha rali inaan hel waa ii diyaarsan yihiin marka options badanaa kuu furan markadee okay marka qaybta waxaan ku hormarinaa marka koowaad manualka koranaa shortcutka waa u tagaynaa ama markii la isticmaalayo function ama la isticmaalayo formula waa u tagaynaa marka markaad u baahan tahay tusaale ahaan inaad shay meeshaad ka heshid inta waxaa haysanaa department first name so isa ujeedid datadan anaga nooma habaysno waa highlight garinaa waxaan samayn karaa in column iyo heightka widthka row ina fixed ka dhigi alto h o i waa dhihi karaa si lamid halaya alto h sorry halaya aan ku celin almar asagana ii highlight garay alto h o i waan dhahay iyo alto h o a halaya good column ahaan iyo waxaan leenahay row ahaan dhammaan waa ii diyaarsan mid walbo pit uu imniya macna tusaale ahaan department hadii la kalsanayd first name last name all of them way habaysan macnaha maxaa waxay fahmi kartaa shortcutadii hore soo isticmaalay hatta waa isticmaali karaa oo fiir column meeshaan kamid ah tayana waxaan rabnaa inaan helno wax loo yaqaan find and replace marka waa lagu kala duwan yahay officeska aniga waxay u jirtaa 365 nooca ugu dambeeyay meeshaan imaanay home waxaan raadinay meeshaan search kora then in how you did find up order mark find waxaan dhahay gates hello kale marka fiir haddaan loo gate hello ninka ay ugu qorantaa kale automatically waa igi last name qofkaan kale waxa uu qoran gates kadib uu qofado teedo yahay taana g gate oo kale hadda j ka hormariyo j keeda daan oo kale fiir ninkan kale oo keena marka final replace waxay ka anfacaysaa markii qaar daatada aad u badan tahay oo aragto qof gooniya si gaar in uu tab replaced harta qof saalahan salarigiisa u yaqaato kale hal qolku door ila qaato marka door nina qaada karto laakiin waxa kartaa saalahan qof oo dhaw Yusuf ila heshid arta marka Yusuf oo kale marka heshid waxa leedahay salarigiisa hadii qalad ay ku jiray waxa leedahay ii find kare Yusuf kadib replace ku sanay magac Yusuf magac kale ama salariga inta lacagtiisa heshid lacagtiisa aqbadisha aydan samay kartaa marka j geedo kale hadda fiiri j geed si qalad loo qorsa u jeedo macnaha magac dhameystiran ma ahan replace aan leeyahay j geed waxa lagu badalay waxaan leeyahay ku badasha wel waxaan leenahay John ku badalay tusaalahan kadib okay aan leeyahay fiiri replace on aan leeyahay one replacement ya dhacay then good war meesha waxa dhina find yan sameynay j geed marka helnay kadib replace ku sameeyay John aan geliyay marka meeshaas good marka meel walba oo find in asameynaysid halkaan ayaad imaanaysaa ku celina meesha hoonka tagay kadib calaamada search ya okay kadib find ya leedahay good find markaan dhaho tusaalahan waxaan rabaa inaan helo qofka ay ku qoran tahay accounting aliyahay marka accounting hel markaan noo fiirin wuxuu geenayaa si karsakayga wuxuu isaara ama i highlight karena qaybta accounting ku i highlight karena marka waxaan leeyahay okay accounting qofkaan ma ahayn let's say tusaalahan meesha accounting kan koowaad ay ku qoran tahay waxaan leeyahay sales ku bedel wuxuu leeyahay marka fiiri 2 replace 3 replacement hadda saddex qofood ee accounting noo haysta saddexda qofood ma la bedelaa uu leeyahay maya aan leeyahay ma bedelaysid sida hore igu daabash yebo ana waxaan ka rabay tiriya inaan antaano automatically uu noo bedelo soo mid wax walba oo accounting ah uu naga bedelay uu meesheeda hore uu noo weeliyay good marka fiiri waxaan leenahay marka hadda kan find all hadaan lagu kala leeyahay wax accounting mana kasbana saaray waa ka tira meesha good marka hadii aan rabno hadda ku noqonna waxaan leenahay find waxaan leenahay meel walba find hadda accounting hadaan lagu kala waxay la siinayso intii uu ka tiray marka waxaan leeyahay meeshan sales kan oo ah waxaan noo bedeshaa leenahay accounting noo bedelana replace all layer lix qofood ayaa accounting qaatay ma tahay automatic baa bedel fiiri kuwan sale oo hay kan sale oo soo marka xameesha ka faado waxaan meesha ka fahnay replace ka iyo find-ga inay soo shaqeeyaan marka inaad dhigto qofkaas ii hel kadibna markaad heshid inaad dhigto replace ama si gaar ah u dhigto ii hel marka fiiri hadda aan tago find-ga aan dhaho x ii hela fiiri meeqa x aan meesha haystaa part 1 part 2 part 3 also qof walba waan haystaa marka meeshaan x mid kamid oo doortay asaga x ii hel markaan mid kamid oo dooranaa markaas marka doo tira x ii hel could we could find because of kasakeyga meel kale u yaala kada haynta takelo on the find x ii hel automatically waa igeera marka di kasakaaga intuu yaalo oo dhaalid ku taakay ii hel x hadda dhaalid wuxuu ku leeyahay errorka halkaas ku geeraa
now marka waxaan soo saarnay qaabkaas ayadana loo heli karo shortcut aa jiro la isticmaalo Ctrl+A waxaa leedahay Ctrl+F aa isticmaale sida shortcutka ah markii la rabo in la isticmaalo find and replace ka waxaan leenahay find calaamadda replace waxaan leenahay kolonkan oo kale markaa rabo inaan fikireeyo soo qabana Alt+H+O ayaa leeyahay si automatically waa ii diyaariyay marka isagaa ii habeeyey ay markaan Alt+H+O si shortcut ku ahay column-ka iyo rowgiisa inaan fikireeyo ahayd marka waxaa la isticmaalaa Ctrl+ waxaan leenahay F oo ah find and replace ko kale shortcutkaasaa la isticmaalaa marka waxaa leeyahay bold ka dhig aan ugu dargalo nice waa ii fiicaya marka hadda waa ii habaysan yahay waxaan rabaa daaran waxaan ka sheekaraa sida adaayo kale waxaan ka sheekaraa in aan border kashto labada dhinac intaan dhaho kan iga dhig kan saa iga dhig good oo baxsaday verify marka final place-ka aad bay muhiim u tahay markii dataada aad badan tahay marka anaga hadda tusaale ahaan Ctrl+F haddaan dhaho oo aan dhaho on hold qofka ii heltay laba qofooda ah on hold waa kan marka waxaan leenahay answered ku bedelaan leeyahay on hold waxaa waaye qofka inuu taleefon soo waco aan loo jawaabin on hold wax yar sigoo kale waxaan leeyahay answered answer marka okay dheh wuxuu leeyahay to replacement aa dhahayso then okay aan leeyahay si answer loogu bedelo marka wow that's great mid waxaan fahnay marka haddaba finding inuu wax la heli karo then replace uu sameyn karo ayadana waa taab aad baad mahadsantihiin halkaas waxaan ogay major 2 waxaan rajeynayaa inaad waxtar faa'iido doontaan koorsadaan overboard ama mahadsantihiin